kulan looga hadlayay abaaraha ka jira dalka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa soo qaban qaabiyay kulankan hay'adda qaramada midoobay iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay FAO, qaramada midoobay iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intii uu shirkan socday ayaa waxaa looga hadlayay sidii xal waara looga heli lahaa xaaladaha abaaraha ee ku soo noqda dalka Soomaaliya, gaar ahaan cunayarada iyo nafaqeyrada dalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Daniel Moola oo ah madaxa kormeerka cuntada iyo nafaqada FAO, isaga oo ka hadlay waxyaabaha ay ugu hadlayeen kulankan. An estimated 1.2 million people are in IPC. Qiyaastii 1.2 million oo dad ah ayaa waxaa soo food saaray marxalad aad u daran oo gaajo iyo macluul ah. Waxaa intaa dheer 3.6 million oo kale oo iyana ay haysato xaalad binaadnimo oo aad u daran oo ay sababtay abaaraha. Ma hayno xog rasmi ah oo ku saabsan ilaa inta uu la egyahay gargaarka binaadnimo ee loo baahan yahay. Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto nafaqo yari iyo cunno yari aad u baahsan, taasi oo uu ku sababeeyey roob yari ka dhacday gobollada dalka Soomaaliya. Soomaalina waxay ku nool yihiin saddex resource ay leeyihiin: waa beeraha, waa xoolaha iyo kalluumeysiga. Beerihii oo waqtigii loogu talin la beerin marka wuxuu abuuray meesha waxaa ka dhistay waxa la yiraahdo cuneyri 2 million iyo dhowr ayaa khatar ku sugay inay cuntilaan ku dhacdo. Aan sugayna ilaa Oktoobarka haddii la gaaro. Xilliga deerkan haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa in 2 shay dhici karo. Roob hadduu yimaado, wilwilwaxawaqata inay biyihii la fadhiyaan. Dhinaca kale, mar aan weydiiyey madaxda FAO iyo wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya su'aal ah sidee u gaarsiisaan gargaar bini'aadnimo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, ayaa waxa uu iigu jawaabay sidan: horta wasaaradda shaqadeeda waa coordination iyo monitoring. Anaga hay-adaha meel uma dirno, laakiin shaqada qabtaanaan mutan. Laakiin waxaan hubaa meelaha adiga aad sheegsay ee dadka ay joogaan qolooyinkaas kale ee nabadiidka ah waa la gaarsiiyaa, waa la geeyaa meel kastaan geynaa. Waana la soconaa meeshay geerisaan marka dhibaatooyinka iska badan. Marna meel hadday dagaalo iyo waxaas ka jiraan, amni darra imaanaya. Nin dadkan soo carreed arkaysaa oo barakacayaasha magaaladan ku daadsan, waxay u badan yihiin 180 waa beerley, waa xoolley, dadka shaqaysan jireen waa. Dhibka waddankan markaa fiirisid, waa meelihii wax soo saarka ugu badan ee kasoo carareen dadkan. Marka siyaasadda loogu celinaa waa ka shaqaynuna anaga hay-adaha samafalka, waana ku dadaalnaa mar kasto in meelahaas, inkastoo ay dhib badan yihiin, xataa haddii meesha la gaarsiin karin hab a looga sameeyo system ee wax loogu geeyo, laakiin waa wada shaqeyna, waa la soconaa. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.